waxaa laga yaabaa inaad la yaabto sawirkan, laakiin runtii naagtan magaceeda waxaa la yiraahdaa Beru, odaygaasna waa aabaheed Simon oo Romaanigu ku xukumeen inay gaajo u dhintaan, lagu xukumay dembi la'aan. Haddaba sheekadan aimika kaaga sheekeynayo meelna adigu ma ku aragtay, meelna ma ka soo daawatay, sidoo kale horey ma u maqashay sheekadan? Sheekadani run ahaantii waa sheeko buugaag badan lagu qoray, meelo badanna aad ku arki karayso. Haddaba anigu intan ayaan maanta kaala wadaagayaa. Subscribe dheh haddaad ku cusubtahay channelka. Mahadsanid.